sadhawada in marabta in gacmahaaga inay kaala arag ay noqdaan. Marka hore kanaan isticmaal alaabtaan aan samayn doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo, waa laba isteeb insha allah, alaabtaan iyo alaabta gacmahaaga kaala arag biyaha kuleelka iyo adduunka iyo ay dileen dib baan usoo celinaynaa hadduu ilaahay yidhaahdo. Alaabtaan maalin kasta week isticmaal, waan arki doonaa markaas hadduu ilaahay yidhaahdo siday kuu noqdaan iyo sida kale waad ii soo sheegi doontaa. Tan waa mar hore, kanna waa alaab aan caadi ahayn oo aad ku dhaafi doontid ood ka heli doontid halow sa aad hadhowto markaan sameeyo waad arki doontaa. Maxay hayto la soco sheer gareyna channelka ayaan tan maydan arkay inaad sheer gareynaysiin. Please sheer gareeya, subscribe gareeya insha allah, ila socda hadduu ilaahay yidhaahdo. Ayaan tan waan idinka maqnaa, waan idinka raali gelinayaa, waa soo noqday insha allah. La socda saan u sameeyo labadan shay insha allah waad ku faa'iidi doontiine. Tadaba cisho ayaad marsanaysaa, aad samaynaysaa labadoodaba, waa arki doontaa sida noqotid. Taawsha wacan guul insha allah. Waxaan halkan ku haystaa marka hore waxaan samaynaynaa halkan waxaan ku haystaa laba waxa idin tusaaya hadduu ilaahay yidhaahdo. Yes, laba waxaa idin tusaayaa. Marka hore halkan waxaan ku haystaa, halkan waxa iigu jira waxa waaye marka kanaad isticmaalaysa marka hore maxay hayd waxa waaye sokor aan kusoo shubtay iyo maxay hayd iyo saliida qumbaha ah iyo sokor aan kusoo shubtay. Sokortan waa aragtay madowdaan isticmaalaya, ani madowdan badanaa isticmaalaa. Saasaad ula tegeysaa lugahaaga iyo gacmahaaga meelaha kaa madow oo dhan, ku masaajay hadduu ilaahay yidhaahdo. Markaa ku masaajaysid ayaad maxay haytayn ayaad adi waxaa ku masaajayna 5 minutes. Waxaad ka qaadaysaa uskaga iyo waxaas oo dhan aad ka qaadaysaa. Haddaad saliid ka soo isticmaali kartaa, olive oil isticmaali kartaa, kan haddaan isticmaalayo waxaa la dhahaa coconut hadduu ilaahay yidhaahdo. Oo almo waa isticmaali kartaa, saliid kasta waa isticmaali kartaa. Waxaad ku darsanaysaa sokorta hadduu ilaahay yidhaahdo. Halkaas waxa waaye marka hore aan isticmaalaynaa hadduu ilaahay yidhaahdo. Marka dambena waxaan isticmaalaynaa alaabta kaliya lagu daynaa ilaa half an hour ayaan tusayaa. Alaabtan half an hour aad ku siisanaysaa, iska fariisanaysaa. Markuu qalalo waad ku jijibsanaysaa hadduu ilaahay yidhaahdo. Waa idin tusi doonaa insha allah. Taasaa alaabteenii hore. Halkan waxaa inoo soo haray, waxaan ku darsanayaa caano baan ku shubanayaa. Caanaha caadi ah. Halkan waxa iigu jira bahasha la dhaho fixiso. Tan maaragtay burka ku darsano, waxaas ku darsano caano iyo waxaas ku darsanayaa hadda. Yeast waaye, fixiso waaye, yeast amba yeast. Yaa waa isku walaaqne isku yara waxa inaad ka dhigtid biyo waaye. Alaab kale waan ku dari doonaa. Tan hadda half an hour, kaas 5 minutes ku xuqanaysaa hadduu ilaahay yidhaahdo. Waa walaaqi ilaa ay kaaga burburayso maaragtay bahasha, ilaa ay maaragtay qasmis caana iyo waxaas ku darsadaa iyada keliya. Yeast iyo milk waaye, caano. Marka isku qasmato ayaa haddana waxaad ku darsan doontaa, waxaad ku darsanaysaa bahashaan la dhaho waxa waaye tan xalwadaan ku darsan cauliflower waaye. Waad isku darsatay hadduu ilaahay yidhaahdo. Kaasaan ku darsaday, waxaan maraynaa oo la socotiin alaabteenin horena waa tanaa. Saliidda doontida aad ku isticmaalaysaa taas hore.
isku burbursanaynaa. Waxaan kala ku darsanaynaa kan waxa waaye caanaha budada ah, caanaha budada ah waaye haduu ilaahay yidhaahdo. Waxa waaye gacmahaaga waxay ka dhigan nafaqay soo gelinayaan, nafaqay soo gelinaysaa. Maxay hayto maadaama ay maaragtay madoobaadeen, ay xidido iyo yeesheen, waayo waxa ugu wacan daryeel la'aanta. Iyadoon gabadhii ayna gaboobin, qofkii aanu gaboobin uu yar yahay ayaa waxa ku dhacmaaya inuu kalarkii ka tago, oo madoobaadaan, oo xidido yeesha, oo caar, oo noqdaan adiga korkeeda iyo jirka kale isku mid ahayn. Waxaa samaynaysaa kan waa dhaqaysaa gacantaada, waad masaxaysaa, aduga yar burbur leeyahay fashia weli, adu waa qasane qase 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 markii isku qasmato ayaad ku siinaysaa gacantaada. Waxay samaynaysaa inay qalasho, gacanta kugu qalasho markii adiga half an hour joogtid, waa ku masaajeynaysaa uskigii iyo waxa ka qaadaysaa iyo dharkii skinkii iyo wixii oo dhan, nafaqadiina waa gelaysaa la socod. Laakiin marka hore waa inaad kan samaysid. Waxaas aan ku sameyno waxa susitiin saliid iyo waxaan ka sameyno sokor taa ula socotiin, yah sugar and oil waa kan. Kanna waxaa samaysanaysaa alaabtaana samaysanaysaa, dhagaa isku siinaysaa, uu ku xuqaysaa markay qalalaan. Maalin walba samayso kale. Haddaad u samaysatid lugahay gacmahaad tursana, haddaad rabtid dil lugahaana kuugu u baahan yihiin. Waxaa kaloo gashan kartaa frijka, haddaad frij qabtid, waxaad samaysaa maadaama aan caano ku darnay way kaa dhacayaan. Haddaad meelaha iska saartid caanaha ku jira, caanaha qalalan iyo caanaha kaleba, waxaad samaynaysaa in yaraysa samayso maalin walba marso. Haduu ilaahay yidhaahdo gacantaadii way kuu soo noqonaysaa, kaale aragay noqonaysaa haduu ilaahay yidhaahdo. Marka maxayto fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, oo maanta kugu horeyso shii sheer garee gabdhaha say u arkaan, wiilasha say u arkaan, maxay hayto wiilasha iyo gabdhaha waa loo wada baahan yahay, dadku waa ku wada shaqeeya gacmaha. Marka siday u arkaan shii sheer garee, commentna ku bixi markaas uu isticmaal sidaa soo noqoto insha allah. Maxay hayto gabdhaha u sheeg channelka sii sheer gareeya, ayaantaan sheer maba arkoba, ayaantaana waa idinka yara maqnaa, insha allah waa soo noqday. Waana idin soo gelin doonaa video el aad ku anfacdaan maalin walba haduu ilaahay yidhaahdo. Maxay hayto maanta intaasaan idiin waday haduu ilaahay yidhaahdo. Alaabtaas isticmaala, alaabtaas waa idinku ogahay, alaabtaas haduu ilaahay yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay ha idiin macaanaato maalinta.